السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا يتاوضا يا لدي لحان تيم باكو سعودة وادا چانالكا ومساميرا سدين ودوكسونا يكوب يسدنا كيمي بيشان اينو كوچيرنو لبادا كون يكوب يلاباتن وحا نكاد عضي اما كاقبسون تابين وران كارنا جمهورية دا سومالي لان دورش آد واد كايد او لباد دورشو او اسكو سيدكانها kulaha deegaanka iyo baarlamaanka hadaba wararka naga soo gaaray maanta jamhuuriyadda Soomaaliland waxay sheegayaan in amanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland aad loo adkeeyay taasoo la filayo in lagu dhawaaqi doono saacadaha inagu soo foolay ilaa caawa natiijada kama dambaysta ee gobolka Maroodi Jeex kaasoo go'aamin doona cidda yeelan doonta aqlabiyadda labada gole horena loogu dhawaaqay shantii gobol ee kale natiijadoodii kama dambaysta ahayd hadaba daawade si aynu caawin insha Allah ilaa maanta idinku soo gudbino natiijada kama dambaysta channelkan share dhe subscribe like comment insha Allah aad baad mahadsantihiin.